webiga shabeelle ayaa saacadii aan soo dhaafnay fatahaad horley ka geysanaya xaafada ka tirsan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan iyadoona meesha ugu daran xilligaana ee fatahaadda laga dareemayo ay ka mid tahay xaafad dowladaag ee galbeedka beledweyne dhinaca kale waxgaradka galbeedka magaalada ayaa sheegay inaysan jirin wax gurmad oo weli kaga yimaaday dowladda iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka hiiraan iyagoona codsaday in gurmad deg dega loo fidiyo dadka ku qodoonsan qaybo ka mid ah xaafada dowladaag sidii dadka ay u yaqaanaanba magaaladan beledweyne webiga dhexmara webiga waxaa laga dangan yahay galbeed iyo bari waxa waaya meelaha maarata isgaarsiinta ay joogto dowladda ay degan tahay laamiyada leh eerboorada leh waxa waaya waa bari galbeedka waa godoon cid dowlad ka tirsan oo imaan kartana ma leh lamana imaan aerocopter waa lagu imaan karaa laakiin wax ka yar laguma imaan karo dowladdiina waa ka aamustay maamulka gobolka waa ka aamustay go-doon dada ayaa jooga biyaha webiga iyo waadiga yeermooga la yidhaahdo inta ka dhahaysa waa isku darmeen boqolkii sagaashan iyo sagaal cid gurigeeda degan ma leh nin kasta gurigiisa waa ka baraka tobantobanaa meeshii yaroo taaga laysugu tegay oo laysugu aruuray shan iyo toban biri mar laga joogo roobab daay saddex qofaa ku dhimatay galbeedka ari ku neefeen biyaa qaad waa u gudbinay maamulka gobolka waa u gudbinay hir shabeelle waa u gudbinay dowladda dhexe waa u gudbinay ciddi maqlaysa codkaayna weli yaa maqlay waxaasoo dowlad sheegaysale yaa maqlay ma maqasheen waxaa kaloon baaq u diraa dadkii ka soo jeeday gobolka degmada beledweyne galbeedkeeda dadkii ka soo jeeday oo ama wasiir leh ama xildhibaan leh ha ka dansanina dadkiina taleefoonada eedda kaleeto ummadda ay tabanaysaa yacni galbeedka beledweyne ay tabanaysaa waxaa ka mid ah kol hore iyo kol dambo waxaa jiray maamulaa jiray waxaa jiray maxaan kuraa magaciisa guddii oo maxaan kuraa ahaaye heer federaal iyo heer dowlad goboleed ahaa jiray magacaabista xitaa nafteeda oo sheegista ee ummaddan dhibka ku dhacaya sheegisteeda xitaa wax ku oolay u tahay waxaan u sheegaynaa dadka wax garanaya dadka wax yacni isheega ka naxaya in dhibkaas uu taagan yahay galbeedka beledweyne ka taagan yahay ma aha xaafad ma aha gaar ahaan waa galbeedka beledweyne cuntada qotolduruuriga dadkaas cunaya macnaha meeshay ka imaanaysa ma laha dadkaas godoon bay ku jiraan waxaan u sheegaynaa dadkaas in lala soo gaaro wax alle wixii gargaara qofna in garabka la qabto war biyaha ka soo bax qofna la yidhaahdo war ilaahay soo bixiyo war ilaahay baryadiis waa loo wada simaya laakiin gacalada waxaa la yidhi walaalka haddaad xataa sad u weysa sood sanaa la siiyaa caalamka iyo akhbaaraabdishakuur maxamed xasan zab t v beledweyne